gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaj Cali oo maanta warbaahinta ku laadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu shacabka Soomaaliland gaar ahaan baahda garsoorka ugu hambalyay xuska maalinta 18 ee qaranimada Soomaaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay in khilaafaadkeeda u dhexeeya dhexdooda xal laga gaaro. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, qaybaheeda kala duwan, iyo madaxda axsaabta baarlamaanaadka iyo qaybahooda kala duwan oo dhan. Hambalyo ayaan uga dirayaa shacabka weynaha Soomaaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa iyo sanado badan oo insha Allah soo socda haynagu gaadhsiiyo khayr, caafimaad qab, wanaag, nabadgelyo, amni, kala dambayn, dowladnimo waarta, iyo dowladdeenoo sii hirgasha haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyada intaasaan u diraya. Waxaa kaloon hambalyo gaara u dirayaa gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan eheladooda oo dhan. Oo aan halkan uga dirayo hambalyo gaara oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku ilaahay khayr hainooga wada dhigo dhammaanteen. Sanad guuradaasi inoo curatay, sanadada soo socdana Ilaahay khayr iyo caafimaad qab iyo wanaag iyo amni iyo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo. Waxaa kaloon iyagana halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mar walba u heegan amniga iyo kala dambeynta iyo wanaagga iyo dowladnimada qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyagana hambalyo gaara ayaan halkan uga dirayaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa shaqada fiican ee ay hayeen bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo shaqaalaha kale dowladda iyo ciidanka qaranka oo dhan iyo dhammaan shaqadaasi in Ilaahay ka jazaasiiyo qarankoodana ay shaqeeyaan halkaana ay kasii wadaan shaqada fiican ay hayaan. Qarankeennu insha Allah uu guuleysan doonaa. Waxaa kale oon kusoo gabagabaynaya hambalyadayda in aynu ilaalino oo aynu mar walba ku dadaalo isku duubnida iyo midnimada dhexdeena iyo wada tashiga, iyada oo mushkilad kasta ama arrin kastoo inala soo gudboonaada aynu ku xalino wada tashi, isqadarin, kala dambayn iyo is-ixtiraam inaynu ku xalino. Calaqa Macaari, Telefishanka Star TV, Hargeysa.